fosse dove noi di noi la macchina sono male non guardo a me la borma poi non mi viene non ci rimane la macchina sono male la vedo tutta la macchina sono male non ho amda voi la dite allora vedo ora dopo non c'è una sciava una gamba di sciava che vi sei hami per però vedo sciava che vi gamba di sciava che vi gamba di sciava che شركات هذه اللي جوجو سيد دايو شركة وحبة خسين ما سوى عن طنا يسميا وعن اللي حق رادين يا وحويا ما قالوا دكتور من ما سنين هاي قعدت على أبو خبطة دولة دو كانت بيون على الناس ما يا سشر يا ومدى على الناس مدى دكتور خماري سيد كرابي يا حويا سيد كرابي يا أنا شو أنا شو بقى ما أحب يا أنا على شو ده حياة اللي حق رادين يا أنا على قناة سيا الله رمشنا يا اللي حق هنا بيدون يا رجني أنا حراك تسلاك waxay nagu yiri Itoobiya ka soo gureeyay Itoobiya biyaha u doontaan horta muwaadiniin aanahay dad waxaan u dhalaanahay dad Soomaaliyeen aanahay qalana siyo biyo lagu ma hadlayo afsax bilaad ka lagu qaliyo lagu ma hadlayo maanta waxaan nagu la hadlay inuu yiraahdo biyo inimahayna booydiina u dhaaminaya waxaan biyo la helo cadaalad sano meed aan maanta aad u xafadaa tii meed ka dhinto wax nagu ma yidhaan ma helayo walaal muwaadiniin waxay nagu yiraahdeen wax taanki mo ayaana faastay inuu shubi mayno lama wada fasta maxay adeeyaan dadka halkaan wada samaystaan kuriyaha waxa weeyaan kororayaasha wallahi biyo u shubnay anaga u shubnay biya oo taangiido ku shubnay marka ma kiradeen ka qalin in aan dadku ugu xilinaa walaal waa inaad naga hadashay waxan xafiiska bara saaxiib dawladda oo san tagayna dacwa lahay waxaan idiin sheegaynaa inay ilaahay ka go'een oo inay ilaahay garanayn oo inaari u taalo annagoo ooman oo toddoba bilood biyo haysan ayay faktuur walba keenayaan $3 $4 $5 si walba waanu la hadalna ilaahay ka cabsada alla ugu noogu dhawaada booyadii way noo tiireen badelka nooga shubaysa way noo tiireen waxay ahaadeen u dhaamin maysuma booyadiina way noo tiireen waxaan ilaahay uga baryaynaa waxay nagu iloobeen oo masiiba haddaan ilaahay meel kaga toosanayo aanu sujuudayno aanu salaadayno oon addoomo ilaahay meel kula annahay in ilaahay masiiba ku rido yaan ilaahay u baryaynaa talabaan waxaan u qaydiinanaa islaam muslimka ilaahay ee magaalada Boorma in ilaahay waxaad noo baridiin shaabo masiiba ilaahay ku rido qofna arkiisa kama baxo waxa weeyaan annagoonan biyo dhaansan bishaasa noo toddoba ah annagoonan biyo helin ayaa maxay ahayday buug ay la soo bisha la soo xaadirayaan buug iyo qalin oo lacag naga qorayaan oo lacagta bisha u soo xaadirayaan oo annagoo biyo ka cabin hay maxay ahayday doonayaan inay lacag naga qaataan hadii maxay ahayday lacag ay naga waayaan way goynayaan xaafada qasabadii bay ka wada goosteen wax biyo iyo lacag ay nagu leeyihiin ma jirto ilaahay Sous-titrage Société Radio-Canada